waxaa shalay galabnimadii garoonka kubadda cagta ee degmada Garadagh lagu magacaabo Garadagh Stadium ay ka dhacday ciyaar xiiso badan oo dhex martay laba kooxood oo ku ciyaarayay magacyada shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom. Ciyaartani waxay mid aad iyo aad u xiiso badan oo ay labadan kooxood ahaayeen weerar iyo weerar celis ayaa waxa ay ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Dahabshiil. ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan laamaha dowladda ugu horeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee degmada Garadagh. waxaa xafladani ugu horeyntii furay kana hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadagh mudane Maxamuud Xirsi Axmed iyo xogayaha fulinta ee degmada Garadagh waxaana u mahad celiyeen guddiga garoonka ee soo waday wareegani waana kuwan hadaladoodii. bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaynu ku soo bilaabanay oo aynu soo wadnay wareegii dheeraa ee seeriyaada wareegaasoo ka koobnaa 8 kooxood 8 kooxood waxa isugu soo hadhay oo koobkii isugu soo hadhay muddo markii ay soo socdeen 2 kooxood ayaa isugu soo hadhay maanta markaa koobkan iyo direyska halkan yaala waxa ay dhex yaaliin 2 kooxood ee isugu soo baxay finalka 2 kooxood ee isugu soo baxay finalka ayaanu maanta halkan koobkii ku guddoonsiinaynaa kooxda qaada oo qaadanaysa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha isboortiga degmada Garadagh Maxamuud Xirsi Axmed iyo guddiga isboortiga ee degmada oo soo daadihinayay intii uu wareegaasi muddadii uu soo socday marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. ciyaartaafkii hore ayaa waxaa lagu kala nastay 1 gool iyo eber markii ay la soo noqday kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Telesom waxa ay soo qaaday weerar culus waxa ayna keensatay 1 gool. ciyaarta oo ah barbardhac ayaa mar kale kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Dahabshiil ay keensadeen 2 gool oo ciyaartu ay ku soo gabagabowday 1 gool iyo 3 gool ay guusha ku raacday kooxda Dahabshiil sidaana lagu guddoonsiiyay koobkii iyo direys kooxda ku ciyaaraysay magaca Dahabshiil. waxa ciyaartani markii ay socotay ka hadlay tababaraha kooxda Dahabshiil wuxuuna yiri sida tan Siciid waxa garabta stadium Garadagh ka socotay 2 kooxood labada kooxood loo kala yaqaano shirkadda Telesom iyo Dahabshiil kala ciyaara halkaas oo kubadda weer u dhacay haafkii hore ay kooxda Dahabshiil leedahay gool iminkana sida lagu kala nastay anigoo ah tababaraha kooxda Dahabshiil waxaan rajaynayaa guul inaan ku qaado galabta iyo kubadda. wassalaamu calaykum. ciyaartan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi degan oo farxadeed. garoonka degmada Garadagh ayaana ahayn kii ugu horeeyay ee lagu qabto koob noocan oo kale ah 8/2014 bishii 8/2014 ayay ahayd markii ay degmada Garadagh martigelisay koobkii loo qabtay degmooyinka bariga ay ka soo qayb galeen degmooyinka Ceelaf Weyn, Og, Caynaba iyo degmada Garadagh oo iyadoo lagu yimi garoonkeeda waxayna guusha ku raacday degmada gobolka Saraar. waa Axmed Jaamac Aadan TV-ga caalamiga Universal magaalada Garadagh.